maamulka degmada qardho oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa ku guuleystay inay burburiyaan goobo la sheegay in lagu shidayay dhuxusha kuwaasi oo ku yaalla duleedka magaalada qardho wariyahayga saciid muumin axmed ayaa warkan inoo soo diray howlgalkan ayaa ahaa mid lagu beegsanayo dadka ka shaqeeya shidista dhuxusha iyo jarista dhirta maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ciidamada booliiska ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan hogo lagu gubaayo dhuxusha kuwaasay xogtooda soo gudbiyeen degsiimada deegaanka ciidamada dowladda ayaa sheegay inuu baxsaday qofkii gacanta ku hayay hogtan sidoo kalena waxay goobta ugu tageen telefoonkiisa gacanta cunto u diyaarsaneed iyo agabyo kale taliyaha saldhigga degmada qardho cumar hiirad kaatun oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo suulin lahaa shidista dhuxusha iyo jarista dhirta wuxuuna farin adag u diray dadka arrimahaasi ku mashquulsan sida ay u jeedaaniin waxaa lagu shidaa dhuxusha dad wax ma garataa oo waxa weeye dhirta iyo daaqaba xaalufiyey baa dhuxul ku shidaya waxaa jooga guddoomiyihii degmada qardho cabdisaciideere ciidankii ammaanka oo qaybta iyo saldhigaboo isgarabsanaya waa ay joogaan halkan sidaa u jeedaani waxa la shidaayay dhuxul dhuxushaa ninkii shidaayay waxa weeye wuu fikado wuu cararay oo wuxuu arkaa wuxuu maqlay baabuurta guuxooda annaguna si warma qabta baan uga soo dul dhacnay hase ahaatee waa la yaqaanaa oo telefoonadiisi iyo wixiisii way yaalliin oo magaalada aanu ka qabanaynaa waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo dadka reer guuraaga ah oo xoolo dhaqatada ah oo sida habsamida leh oo difaaca leh dhulkooda u difaacanaya oo nala shaqaynaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa walaalayaal nala shaqeeya sidii aad horay noola shaqayn jirdheen noola shaqeeya sida aanu hadda meesha ku nimina waa waxa weeye sabab aa idinku leedihiin weeye meel kasta oo dhuxul laga shidaayo waxa weeye waa tegaynaa cid kasta oo dhuxul shidaysana mid aanu magaalada ka qabanno iyo mid aan baadiyaha ka qabanno baanu ka dhigaynaa waxa weeye dhuxushaanaa u jeedaaniin haddeer halkan laga shiday waxaa laga shiday geedka la yidhaahdo qasax oo ah geedkaasi geedka xilliga maaragtay muxuu ahaa xilliga abaarta geedka xooluhu ku baxsadaan weeye duqa degmada qardha cabdisaciid cismaan dhankiisa wuxuu sheegay in howlgalladatan ay muddooyinkan wadeen wuxuuna tilmaamay ciddii lagu qabto dhuxulaysi ay ciqaab adag la kulmi doonto runtii halkan ciidanka booliska degmada qardho ayaa saaka howlgal ballaaran kusoo aaday kadib markii laga warheelay in halkan dhuxul lagu shido waa u jeedaan haddee hogagaa muddo lagu shidayay iyo dhuxushii oo hadda la rabay in la raro tii kale oo lasoo gooyey oo dhirtii lasoo gooyey runtii waxa weeyaan dadkan waxaa samaynaya waa dad manaxlayaala oo runtii dhirtii ummadda iyo dadku ay ku noolaan lahaayeen sidaa u gelaya waxaan leenahay marka waxaasoo miiran waa in meel looga soo jeestaa dadkana waa dad la garanayo magacyadooda waa haynaa waxaa la raba magaalada in laga qabto iyaga ruxadooda qardho soonaheeda waa laga mamnuucay in hal geed laga gooyo cid kasta oo lagu helana waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya haddeer waa u jeedaan qalabkoodao dhan raashinkii baa u saarnaa raashinkii baa u yaalla bariiskaa u bislaanayay telefoonadooda meesha uga carareen kulli waa dad la garanayo marka iyagana insha allah waa la helaya waa la qabanayaa runtii aad baa ugu mahadcelinayaa dadka deegaanka waxaa la rabaa in qolo kasta deegaanka ay degan tahay inay ilaaliso wixii khabaar iyo information ay keento annaguna aan markaa ku duulna haddii aliyaado waxa weeya dadka reer qardhood soona qardho waxaa ku baraarujinayaa inay ilaashadaan dhulkooda ilaashadaan haddii aanu dhirta iyo daaqa ilaashanno dhulkeenu waynu hagaagaya laakiin haddii aynaan iska qaban waxa dhulka gubaya haddee waxay noqonaysaa innaguna beri la mid bay noqonaynaa سعيد مؤمن أحمد وركي صومال كيبل تي في مجلة قردو.